wanaagsan ciyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha YouTube ee ka daawanaysan qodobixiisa badan ayaa laba idin kugu soo gudbinaa fiidnimada qodobada aan idin kugu heyno waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Juventus iyo wariyaha Barcelona heshiis dhaafsi geli doona Bartomeu isagu sheegay Neymar bixidiisa inay isku qaseen waraaqiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo waliba istaraatiijiyadoodii ku aadanayd suuqa iyo waxa uu rajeeyay Messi koobab uu la qaadi doono sidoo kale Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay rajada naadiga kubadda cagta ee Liverpool soo bixida Champions League Milan miyuu ku soo noqon doonaa Silva iyo waliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ku garacday xidig naadiga Juventus warar kale ku saabsan Tottenham iyo Jose oo u dhici doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale United ayaa sabab u noqon doonta waa lagu leeyahay Arsenal inay weeso xidiga Aubameyang iyo waliba warar kale oo xiiso badan waad ku daawan doontaa xubinteena warka labaad hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar si share gare saaxiibadina la wadaaga diimayno sadaawadayaal like ina nagu dhiirigelisan aad baan ugu mahadsantiin ugu horreyn baa naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Manchester United ayaa la tilmaamaya sabab inay u noqon karayso in markaasi Arsenal ay weeso xidiga lagu magacaabo Aubameyang Arsenal waa xidiga ugu fiican iyo meesha ay ka nooshahay Arsenal marka la fiiriyo xidiga weerarka Aubameyang sidaas oo ay tahay naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo ma qaadan doonto Aubameyang waxay doonaysaa in markaasi Barcelona ay kula tartanto xidiga Lautaro Martinez Interna waxay u aragtaa baa lagu leeyahay taa daraadeed in iyagu ay keensan karaan xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez marka ay diraan Aubameyang in iyagu ay leeyahay mandan Arsenal ka soo qaadan karaan taa ayaa lagu leeyahay Manchester United marka nasiibkada ay tijaabin doonto waxay isku dayaysaa Barcelona inay ku garaacdo si Arsenal markaasi ay u weeyso xidiga markaan Inter waado intaba waxa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa sababina uu noqon karayso marba hadii Lautaro Martinez suuga Barcelona uu waado ayaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal in xidigan ay ka tanaasusho maadaama Calcio Mercato ay ku warramayso naadiga Inter Milan Aubameyang hadafka koowaad inuu yeeso markaana ninka bedeli doona ninka caanka ah lagu magacaabo ee taqaanaan Lautaro Martinez Barca iyo waliba Man iyo kuwo kale ayaa ku dagaalaya tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay shirkiisa jaraa'id ee kulanka koobka UEFA Champions League hadii uu Rabi Raali ka noqdo holac shidan ayaa idinkaga diyaarin doona kulankan hadii uu Rabi Raali ka noqdo isla markaana aad ku daawan doontaan waana ka xunahay tii maanta oo dadka qaarkii iyagu markaas inoo soo joobna weydiiyeen sababa jiray duruufo iyo baryahan waan mar baan idinkaga sheekeyn doonaa marka taa la isu dulqaato taa iyo maanta dib u dhacday laakiin tii Brito ee Liverpool oo daawan doontaan hadii nafta been aan qabno eebo uu qadaro naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo Liverpool ayuu ka hadlayay kulankooda isla markaana wuxuu sheegay in wiili nasiibkooda ay haystaan isla markaana uu sheegay fursad inay u haystaan wareega xiga iyagu inay u gudbi karaan ninkan ayaa wuxuu sheegay in ciyaarta la go'aamin karo isla markaana wax walba laga samayn karo si iyadoo markaasi wareega xiga u gudbaan wuxuu yiri wiili kama zuulin inaan haysano fursadeena in Champions League aan u soo baxno isla markaana wareega kale aanu aadno ee quarterfinalka wuxuu sheegay kubadda cagta Liverpool in kulamo badan iyo gool aysan dhalin haddana marka la fiiriyo asluubteedii markaasi dadku ay ka shakiyeen haddana wuxuu yiri ciyaartu waxay noqon doontaa mid ka mid a kuwa ugu fiican xilliyareedka waxaan rumaysanaa buu yiri in Atletico Madrid iyaduna ay diiradda saari doonaan inay dhaliyaan annaguna aan wax walba u samayn doono wuxuu yiri fursaddu weli ma aysan go'aamin dad kale Liverpool waa baxdayo weli annagu waa noolnahay buu leeyahay ninkii Klopp ahaana sidaas ayuu leeyahay kuwa ugu faloobsan ee lacagaha faraha badan suuqa ka joogay xilliyareedkana xaalad xun ku jira ayaa la soo saaray shabakada caanka ee transfer market ayaa qiimeyn sameysay isla markaana sanadkii 2019-20 xilliyareedka hadda socda ayaa la tilmaamayaa hoos u dhac in laga dareemay qiimahooda suuqa xidiga dhowr ayaa ku jira isla markaana xidiga waaweyn oo suuqa markaasi yaalay oo kooxooda markaa shub ahaa isla markaana aad iyo aad looga qadarin jiray ayaa hadda waxay noqdeen kuwa mustawahooda hooseeyo qiimahoodana hoos u dhacay waxa ugu horreeya xidiga kibaariis balaga kiba oo qiimo weyn ahaa isla markaa lacag fara badan markaas ugu fadhiyay kooxda kubadda cagta ee markaas Chelsea ayaa haddana lagu leeyahay mustawiisu ilaa keedka in la dhigo noqotay oo ka bayar xitaa mar uun kaalmo laga weydiisto laakiin haddana qiimihiisu 20 milyan ayuu luminaya waxa la islaa ugu yaraan 60 milyan hadii lagu iibin karo maadaama ka badan lagu soo iibsaday haddase 20 ayaa ka sii luntay 40 milyan ayuu maanta lagu heli karaya Emma Stones 15 buu sii lumiyay 45 milyan ayaa lagu heli karaya Dele Alli 10 milyan ayuu lumiyay 80 milyan ayaa lagu heli karaya Lacazette 60 milyan ayaa lagu heli karaya 10 milyan iyo 70 milyan la tilmaamay De Gea 10 milyan ayuu lumiyay isaguna 20 milyan ayaa lagu heli karaya ninka la yiraahdo Lingard isaguna 22 milyan ayaa lagu heli karaya 10 milyan buu lumiyay Fraser isaguna Bournemouth ayuu ciyaarayo 22 milyan 8 milyan ayuu lumiyay naadiga kubadda cagta markaasii Arsenal Gendouzi geeda ninkan
شان يا فرت ملين يا هذا لغو غيمان يا مركا الله في ريو قيمين تيسا هر كنتم بيه جميلون بولو من يا كنزالة يوليب أندرسون فيليب أندرسون كو وستهام يا كنزالة سيتي من شان مليان أيلو ميان أو أفرتني شان يا فرت ملين يا لغو كلا قيمين قدوميها كوحدة كوبادة عكتة برشلونة جوصيب ماريا بارتومو وحو الشيغي إن نيمار كبحيدي سي قلعادة سانتياغو برنابي قلعادة عفوان كامنو استاديوم إن سامين اي كلهايد إسلامار كانا دوروين إيغو مركاسي دونيين إن مركاس سنتها سوء أدن وحبادن يكولو قوليستان لكن نيمار وحبادن وكاقيب قادن لها أيام ايشا كبحيب يوري كبحيدان كيسي تردد من دو ديبورتيفو ايا وركي سداب عدو حيري وحن دونينا كوبين ان كولو قوليسانو ميسي كوب كاسي انتو وچوغو ولي باتو بركي كيسي تيان فرصد يانو ويسانابو يري انا نودة غالالنا ميسي والعب كوكو في عان عالم كان وحن رو ميسانا يساقو برشلونينو كودو ميسان دونو هل كان ايو كودو ميسان دونا وحن رو ميسانا بو يري ان مركاسي كوحدو لسيحو جيو سمركانا فرصد لوسيو أبدال إيه ميسي أي واحد لقوي دي خلافكو دي حويري خلافكو واحد إسكال لما دي مسألة دا سيكالي وحايا هيد أرين قدها ناديقا أول لحالي يي مرو إساقو ريالكا كتشو وابي يوليبا نيمار إساقو حويري نيمار بحيتان كيسي وحو قصي حالة ديني قدهان بكوعدة كوبادة عكتة برشونا يوليبا لسو وريقستي سي حديقا حكالا حديقا بدون أندوني إني حتى هو إسكو قصمين بويري مركا لقا حاليو دك دك وحانو كوكيني حديقا دامبالا كديبنا وحا بحايا نيستا iyo wali wax diga kale waxa waxa laga weydiiyay xilaraad soo aadan miyaad soo qaadan doontaa Neymar Junior waxa uu isagu yiri si cad ayuu uga hadlay isagu wuxuu yiri PSG ayuu hadda isagu u ciyaaraa sidaas daraadeed anagu wax qorshaama degsanin isla markaana jamaahiirtu waxaan dhigi karnaa buu yiri mas'uuladda ku aadan xaalad adag ayaa lagu jiraa oo ku saabsan virus corona oo ku saabsan markaasi taageerayaashina soo hadlayaan garoonka ayuu kaga hadlay hadaba wararkan aan adiga kubada cagta ee PSG ma tababaran baa lagu leeyahay ninkii Kylian Mbappe maanta gool waxay ku warameysa in uu san tababaran ninka Kylian Mbappe ah Mbappe oo Haaland aan loo haynin halku waa sidee wararkii kulankii horna waa looga macnaha kulan markaas habeen dambe la ciyaarayo maanta talaada isagu inuu san tababaran kulankii xalay toolan uu san tababaran ka waran baa leeyahay halku sidee buu noqon doonaa isla markaana su'aalaha la iska weydiin doonaa jadwalka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain macallinkii soo baxay noqon doona waan arki doonaa Kim Mbappe markaa hadii uu sheegi doono hadii wararka kale ee suuqa laga hadalayo caawa aanu idin soo koobnana waa horto markaa ugu horeysa ee tobriyaasha Pep Guardiola iyo Klopp waxay ka shakiinayaan in maaragtay taageer la'aan la ciyaari karo kulamada Premier League wallahi waxay leeyeen ma qurux badna bay yiraahdeen laakiin wali lama eelaamin arintaas iyo waxay tilmaamayaan in xaaladu isbedeli doonto isla markaana wax uu dhici karaa marka ninka tintala iyo ninka kale horta ninka kale waa tin bidaar ma leeyahay maya tin laantiisu kasoko waa beertay aa dadka malaha tinta waa abuuray xogaa asaga iyo konti iyo rag badan oo maaragtay sameeyay ay ku jiraan marka sheekadu halkaas hadii ay tahay wararka suuq hadii aanu eegnaadi kubada cagta ay Milan waxa la tilmaamayaa in maragtay ninka la yiraahdo Silva iyagu ay soo ceshan karaan oo taa ayaa la isweydiinayaa maalmihii ugu dambeeyay buuqa jiray laakiin mushkiladda ku aadan coronavirus iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira ka horyaalka Calcio ayaa lagu leeyahay waxa uu muuqataa AC Milan aysan helaynin markana Thiago Silva aysan dib u heli karaynin Calcio Mercato ayaa waxa ku warramaysa difaaca Brazilianka ee horyaalka wadankaasi tagaani hore uga soo ciyaaray in hadda markaasi uu isagu sii dhamaanayo heshiiskiisa Paris Saint-Germain samarkana ay adkaanayso kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku laabto maalmihii ugu dambeeyay waxa la isweydiinayay inuu aadi karo halkaas iyo waliba in arintan ay noqon karayso mid war kale oo warbaahintii hadalayso hadaba waxa la timaamayaa sheekadaas inaysan dhici doono oo ay adkaan doonto naadiga kubadda cagta Barcelona waxay heshiis dhaafsiin la gali doontaa iyo gool ku warramaysa iyadoo xiganeysa telefishinka la yiraahdo TV3 ee laga leeyahay Catalonia shabakada gool qaybteeda Ingiriiska iyo midda Isbaaniska ayaa iyagu labaduba waxay ku warrameen iyagu xiganaya TV3 in naadiga kubadda cagta Juventus ay qaadan doonto Rakitic isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus ay soo dhiibi doonto Douglas Costa horta hadda aad idaa xidiga heshaan Douglas Costa waa imanay Douglas waa dhaawac badan laakiin waxa uu ayaa xidig garab oo idinka meelaha ka dhibaataysan tii dhaxda ma garabku waa waa idan faaya marka nadii kubada cagta markaasi iyadoo Barcelona ayaa lagu soo warramaya marka TV3 uu soo sheegaya in weeriyahankaasi marka ay soo qaadan doonaano Rakitic iyaguna dhiibi doonaan heshiiskaas dhaafduci doono nadii kubada cagta tan waxa la tilmaamaya in Real Madrid iyagu wax ka weydiinayaan markaana ay suurtagal tahay miiska inay kala fariistaan xidiga lagu magacaabo Eder Militao Eder Militao waa difaaca kooxda kubada cagta markaasi iyadoo haatan u ciyaara kooxda kubada cagta ayaa taqaanaan Real Madrid markaana Porto ka yimid xilareedka hore heshiiskii la keenay ee 300 milyan ku baxay qaybkii yahay
los blancos ay xaleereedka waqti qurux badan ku qaadeen xidigan siyaasad daraad waxa ku waa dhici kareysa Zizou ina oranka ina ma inuu ku dirso markana suurtagal tahay halkaas uu ka soo ciyaaro waqti halka uu ku soo toobarto si uu isagu u noqdo xidigaha markaasi suurtagalka sanadahaas uu adan marka nadiga kubada cagta malaki iyadoo ku dagaalami doonto imma marka Madrid xidiga ba ka tagi doono ba lagu leeyay Chelsea waxay ku garaacday xidig oo waa garaacdayba uma baahno waa la keeni doonaa xidig daayara ayay iyagu ku garaacinaya lagu leeyay nadii kubada cagta Juventus iyo waliba xidig markaasi iyagu wadanka Finland isagu dhashay ayay la soo wareegeen nadiga kubada cagta Inter iyo waliba nadiga kale Juventus ayaa doonay 16 jir weerar qadhaxe ah ayay markaasi iyagu la soo wareegeen oo waxa la yiraahdaa Jimmy Tronin xidigaasi marka HKJ koox la yiraahdo Helsinki ayuu u ciyaari jiray kooxdaas oo wadanka Finland isagu waa xidig daayara isla markaana 1 bisha July ayuu si rasmi ugu soo biiri doonaa warbaahinta ayaa soo bandhigtay Lampard iyo waliba xidigaas oo isla taagan isla markaana si rasmi ah xidigan heshiiskiisa loo dhaqan geliyay laakiin adiga kubada cagta Blue Jersey ayaa lagu leeyahay ninkan baraha bulshada sawiraas lagu faafiyay waxay ka dhigan tahay 1 bisha July si rasmi ah loo soo wareegi doonta xidigaas 16 jirka Liverpool Anderlecht ayaa u tagi doonta weeriyahanka kooxda Anderlecht ninka la yiraahdo Doku xidiga Doku ninka la yiraahdo ay soo qaadan doonaan marka wiilkaasi madow ee Jeremy Doku ayaa iyagu ay soo qaadan doonaan lagu leeyahay warbaahinta dalkaas Belgium-kan ay ku warramaysa ninka 20 milyan qiimaysan lagu qiimeeyo 20 milyan euro oo u dhiganta 320 milyan oo dollar ama 72 milyan oo ganiga sterlinka iyadoo la tilmaamayo kooxda kubada cagta markaas Liverpool xidigan inay soo qaadan kareyso oo ay doonayaan marka qadkooda inay ku xoojiyaan wareenka marka ay doonayaan iyagu marka inay soo qaataan 3 gool ayuu dhaliyay 22kii kulan ee haatan nadii kubada cagta ee markaas Anderlecht uu ciyaaraya lagu leeyahay sidoo kale nadii kubada cagta Barcelona ku soo laabashadiisu Batra waa taqaan Soma Marco Batra Real Barcelona waa yaqaaniin Batra maxaa suutaan kulankii Real Madrid iyo waliba Barcelona ciyaarayeen kubada laba gool iyo gool inay ku dhamaanayeen filaya ee marka Barcelona difaaciyay kubada inta Bale uu ka tuurto garoonka uga baxay oo soo wareegsanay Bale ee marka uu ka ordayay Valdes uu ka dhalinay xidigii difaaca uu ciyaari jiray ayaa wax laga weydiiyay suurtagalnimada Real Barcelona waxa la yiri ninkan miyaa dhici kareysa gurigaaga inaad dib ugu laabatido laakiin wuxuu isagu sheegay mar waliba buu yiri ku laabashada kooxda kubada cagta Barcelona ababada uu furan yahay isla markaana waxa suuragal ah markaasi Camp Nou waa suuragalada Betis buu ciyaaray habeen hore ragii u shaqeeyay kooxda kubada cagta Barcelona buu ku jiray Betis markaas soo garaac marka xidigan ayaa isagu 100 kulan isagu u saftay isla markaana waa uu isaga tagay kooxda kubada cagta ee Catalonia ee Barcelona hadda marka wuxuu sheegay waa suurtagal buu yiri inaan ku laabto halkaas ababada kama xariyo Bale ayaa ku soo caanbaxay makiinadiisa orodka meesha ku tijaabiyay Soomaan inta uu ka dhigtay Real Madrid markii uu ajeebka abeeyay waa uu dhigtay markaas buu xidiga markuu aadi lahaa khadka oo garoonka meesha furada laga tuuro waa uga baxay baa uga soo wareegtay markaas buu isagu dhalay YouTube-ka aad ku qori kartaa Batra iyo Bale aad aragtid hadii aad ku cusubtahay share gareey channel-ka fadlan subscribe sar share gareey sar